kulanti haboon meel walba aad joogtaan halkan waa dunida 24 waad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida waxaan halkan idinku soo gudbinaa hadba xabaha ugu waaweyn waa 5-12 December sanadkuna waa 2021 marka leh meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhawaada muqaalkana asxaabtiina la sii wadaaga qodobada aan xilligan soo qaadan doono waxa ay noqon doonaan kuwa aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka soo si gaar ah waxaan u soo qaadan doonaa dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay waqooyiga waddankaasi maanta oo noocyo kala duwan isugu jiray iyo sidoo kale waxaan iyadana soo qaadan doonaa dadaalada lagu taageerayo ciidamada militariga waddanka Ethiopia oo markale sare loo qaaday xilli dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda uu waji kala yeeshay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa dadaalada ugu badan xilligan waxa uu ku bixinaya sidii ay dhiirigelin u heli lahaayeen ciidamada militariga ee waddankiisa si ay dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF oo noqdo mid mira dhala waxa bii horay loo soo marayna loogu ilowsin lahaa ciidamada militariga waddanka Ethiopia ciidamada dhibaatooyin kala duwan iyo caqabado ayaa soo gaaray muddo sanad iyo dheeraad ah oo dagaal ay ka socdeen waqooyiga waddankaas niyad ahaan ay ciidamada u jab sidoo kale tan saraakiil badan iyo ciidamo badan oo saaxiibadooda ah ayay waayeen kuwaasi oo qaarna dagaalada ay ku waayeen qaarna fikirku kala geeyay oo dhinacyada dagaalamaya ay ku kala biireen waxyaabahaasi oo dhan ayaa xilligan waxa yihiin kuwa dadaalada ugu badan lagu bixinayo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia uu doonayo in wax laga bedel muddo bila ah oo tababare kala duwan oo ciidamo militari ay socdeen wax isbedela haba yaraatee kuma aysan yeelanin dagaalka ka socda waqooyiga Ethiopia dowladdana ma aysan u hirgelinin guulo la taaban karo oo la xiriiray dagaalkii ka socday waqooyiga ma aysan faa'iido badan ku helin ciidamadaasi inkasta oo la leeyahay mustaqbalka waxay noqon doonaan ciidamo ka amar qaadan doona hoggaanka markaasi jira oo kuwii ay EBRDF dhisatay way ka bedelaan doonaan haddana sidaasi oo ay tahay dagaalka iyaga laftoodu waxay kala kulmeen culays aad u badan maadaama oo saraakiishii iyaga ku horeysay iyo ciidamadii oo kala qaybsan niyaduna ka jabsan tahay xaalkuna uusan ku wanaagsanayn ay la kulmeen intaas oo dhan oo horay u soo jirtay xilligan waxaa dadaal lagu bixinayaa niyad dhiskooda waxaa jirta taageero kala duwan oo dal iyo dibada oo loo aruurinayo ciidamada militariga waddanka Ethiopia deegaanada kala duwan ee waddankaasi uu ka kooban yahay ama kilalada iyo sidoo kale maamulka magaalada Addis Ababa iyo dawladda federaalka intuba dadaalo xoogan ayay bixinayaan waxaa garab socda kan ay bixinayaan qurba joogta iyo sidoo kale hay'adaha aan dawliga ahayn ee taageersan hanaanka dawladdu ay xilligan wado ee lagu la dagaalamayo kooxda TPLF waxyaabahaasi oo dhan waxa ay xilligan garab siinayaan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ra'iisul wasaaruhu markii ay in muddo taageeradaasi socotay isbeddelo kala duwan ciidamadu ay keeni waayeen bal ee cabsida ugu badan ee xilligaasi la qabay ay ahayd in TPLF ay laba jibaarto dagaalkeeda tallaabooyin kalena ay horay u soo qaado welibana ay la wareegtay mid ka mid ah goobihii ugu muhiimsanaa ee laga ilaalinayay dagaalka waqooyiga kaasi oo ahayd magaalada Desai oo kala qaybinaysay deegaanada Amxaarada iyo Oromada iyo sidoo kale soo aadista magaalada Addis Ababa intaba u ahayd goob istaraatiiji ah marka ciidamadu qabsadeen waa TPLF lagana soo saaray kuwii dowladda ayuu ra'iisul wasaaruhu fadhigii iyo joogii iyo jeefkii midna qaban waa waxayna ku kaliftay in uu dagaalka si toos ah uga qayb qaato isaga oo aaday waqooyiga waddankaasi gaar ahaan dhinaca bari oo uu tagay deegaanka Canfarta halkaasi oo dagaaladii ka socday qayb ka noqday ra'iisul wasaaruhu maalmo oo halkaasi ku sugnaa waxa uu sheegay inay guulo kala duwan gaareen taasna waxaa loo arkay saraakiishii oo isbeddelo lagu sameeyay qaar la qaqabtay oo lagu eedeeyay inay dhibaatooyinka ciidamada haysta iyagu qayb ka ahaayeen iyo sidoo kale kuwo iyagana isbeddel lagu sameeyay kuwa niyadda loo dhisay waxyaabahaasi oo dhan waxay ka caawisay Abiy Ahmed maalmo kooban in deegaanka Canfarta intiisa badan laga saaro kooxdii TPLF dibna loogu celiyo deegaanadoodii kadib ra'iisul wasaaruhu waxa uu soo wareegay deegaanka Amxaarada magaalooyinkii ugu horeeyay
ee halkaasi ay ka qabsadeen ciidamadu ka dibna waxay TPLF bilowday dib u garasho baaxad weyn oo ay inta badan kaga baxday magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaanka amxaarada oo ay horey u haysatay waliba ay ka mid ahaayeen magaalooyin si haysashadoodu ay khatar weyn ku ahayd caasimadda waddanka Ethiopia ee Addis Ababa oo ay TPLF marar kala duwan sheegaysay kuna hanjabaysay inay qabsan doonaan cabsina habeenada qaar kood lagaga seexday inkastoo wararka halkaasi ka imanaya dhamaantood ay ahaayeen kuwa been abuura warbaahinta maxalliga oo dhinacyada kala taageersana ay si weyn u buunbuunisay balse xaalku sidaas iyada ma uusan ahayn sidii lagu helayay warbaahinta caalamka iyo waliba ila ka madax bannaan dhinacyadan oo war laga helayay intii ay dagaaladu socdeen. Guud ahaan xilligan waxaa socda dadaalladaasi iyada oo mar kale dib loo bilaabay dhaqaale aruurinta ciidamada militariga waddanka Ethiopia loo sameynayo meelo kala duwan oo gudaha deegaanka amxaarada caasimadda Addis Ababa iyo deegaano kale oo waddanka Ethiopia ayaa lagu qabtay munaasabadahaas. Waxaadna moodaa dib in ay dib u bilaabatay dhiirigelintii ciidamada militariga waddanka Ethiopia ee ay sameynayaan shucuubta kala duwan ee waddankaasi. Waxaa laga warsugayaa ka jawaabista baaqi ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee qurba joogta oo iyagana la filayo inay tallaabooyin dhinaca ciidamada taageeradooda la xiriira maalmaha soo socda qaadi doonaan. Waxyaabahaasi oo dhan waxay siiyeen balaleeya ciidamada militariga niyad samaan iyo in ay mar kale ku dhiiradaan inay kooxda TPLF dagaalo culus oo adag ku qaadaan. Waana ta keentay dagaaladii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhacay iyo inay TPLF isbeddel weyn ku yimaada intaba. Dowladdu iyadoo ka duuleysa arrimahaasi iyaga ah ee lagu dhiirigelinayo ciidamada militariga, waxaabaha la bilaabay waxaa ka mid ahaa duqeymaha dhinaca cirka oo ay diyaaradaha militariga ee ciidamada Ethiopia iyo sidoo kale kuwa aan duuliyo lahayn ay qaadayeen. Magaalada caasimadda oo ah deegaanka Tigreega ee makale marar kala duwan ayaa duqeymo laga fulay. Maanta ugu dambeysay duqeymo waaweyn ayaa halkaasi ka dhacay oo diyaarada aan duuliyo lahayn waliba ay cirka ka garaacayeen. Ilaa iyo hadda wax khasaare oo halkaasi ka dhashay lama soo sheegin, laakiin kooxda TPLF ayaan wali war saxaafadeed rasmi ah oo la xiriira soo saarin. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday duqeymahaasi oo ka socday buuraleyda ka koreeya Disay oo dhulkii ay markii u horeysay xarumaha u waaweyn iyo saldhigyada iyo furimaha ay ka sameysteen TPLF ah lagagana soo duulayay deegaanka amxaarada. Dhulkaasi oo raacsan xuduudka deegaanada Canfarta, amxaarada iyo Tigreega, halkaasi oo dowladdu meelaha ay xilligan isku deysaa in ay dagaalada ugu waaweyn ay ku qaado. Haddana sidaasi oo ay tahay cagajuglaynta iyo kanaxinta TPLF lagu wado ee dhinaca deegaanadoodii duqeymada ka socday waa ay sii badanayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Dagaalkuna waxaad moodaa weji cusub oo qabow inuu xilligan galay, kaasi oo dhinacyadu ay si kookooban gumaad isugu sameynayaan, halka markii horeeto furimo kala duwan oo aad u tiro badnaa ay dagaalo foolka foola oo badani ka socdeen. Mid ka mid ah caqabadihii ugu weynaa ee dowladda federaalka haysteen ay ahayd meel ay ku kala hagaajiso iyo meel ay ku hagaagto, midna ay garan weyday. TPLF-na niman hore ugu bartay dhaqamada noocan ayay ahaayeen oo waa kuwii raggii ka horreeyay ra'iisul wasaarihii waddankaasi Ethiopia ee Male Zenawi iyo xisbigii EPRDF waa kuwii waddanka ka saaray boqoradii amxaarada ee muddada ka soo talinaysay. Marka niman taatikada dagaalka ee noocyadaasi yaqaana ayay ahaayeen dhulkana si weyn u yaqiinay, buurahana horey ugu dibgelayn jiray midda dowladda caqabada ku noqotay ayay ahayd. Dad badan oo arrimaha siyaasadda iyo amnigaba ku xeel dheer baa waxay leeyihiin wada cusub iyo waji kale ayuu dagaalka Ethiopia yeeshay, iyaga oo soo xiganaya qodobadaas aan kor ku soo xusnay. Tan iyo kulanti dambe waa Baahda Dunida oo idin leh nabadgelyo.